meel walba waa dadkaygii weeyey. Laakiin sida la isku xukumay siyaasad Soomaali weyn waxaan kaga tagay qabiil iyo corruption anigu aan ku arkay yaala Muqdisho baarlamaanka la soo doortay oo la is afgaran waayay wixii ka soo baxay oo ilaa maanta aad u moodo inay u muuqato oo qabiil iyo corruption inay xoogeega tahay marka hadda meel aan laga dhageysanayn waxaad wado meel aan laga tixgelinayn waxaad wado meel xisaabti hore ee waddanka qaladay oo la soo celcelinayo halkaas anigu siyaasadii Soomaali weyn kaga tagay hadda koor waxa laga hayaa Soomaaliland ku dheedu inay tahay qabiil meel qabsaday marka maxaa isbedelay maanta taasi waa dacaayad weey waxay ku tahayna waxa weeye haddii la leeyahay Soomaaliland isaga waa qabsado oo meesha kalidood bay haystaan oo waa monopoly sidii duopoliga anuu aan ku sheegay Muqdisho labada xaafadood waddanka oo u xidhan yahay Muqdisho tani dhab maha waa been weey waayo waxaad ka garanaysaa dad aan isaga ahayn qabiil diin lagu sheegayo oo Samaroon la yidhaaho oo anigu dadkan ka dhashay ayaa 8 sanadood madax ka ah oo dadka waddanka ku nooli ay doorteen marka taa waxba kama jiraan baan anigu qaba laakiin dacaayadu way iska badan tahay waxa laga yaabaa waqtigan dawladda joogta in la yiraahdo markaad eegto sida loo dhisay wasaaradda iyo arrimaha caynkaasa in la oran karo dadka bartanka degan Somaliland ayaa loo badiyay dadka bartanka degani way ugu badan yihiin dadka Somaliland ku nool marka majority uu kulli badde way muuqan inay yadu badan tahay laakiin anigu waxaan qabaa Somaliland inay dacaayad ku tahay hadii la yiraahdo reer qurun baa qaatay waxaa la yiraahdaa professor Axmed Ismaaciil Samatar markii tii Muqdisho uu ku soo hungoobay ayuu maaragtay xaggan Soomaaliland in marka jagadaas hadda aad sheegtay qoyska uu hore u helay ayuu hadda u ololeynaya xataa maxaad kaga jawaabaysaa waxa weeye horta qofka caadiga ah ee da'a soo gaaray waxoogaa aqoona leh ee qalbigiisu nadiif yahay dadkiisana dan kale inaad meel walba isku daydo inaad siyaasadda ka qayb gasho xaq baad u leedahay haddii aad sidaa damacdo oo damacu xaaraan ma iyo hamadu xaaraan ma laakiin aniga taykeentay ma madaxtinimo Soomaaliland ka doono dadka reer Soomaaliland ee ballaadhan ee ilaa ceelaayo ilaa seylac ilaa loo yacda joogeynta u dhaxaysa ayay taasi u taallaa waxay ka yeelayaan doorashooyina way soo socdaan laakiin aniga waxay keenay markaan ku soo hungoobay ee aan arkay inaan lagaa dhagaysanayn dan weyn Soomaaliyeed an waxaan ka mid ahaa 22 qof oo musharixin ah keliday baa tegay dadaab oo dadka 600 halka ku goodamayo 600 halka keliday baa tagay cid kale u tagtay ma jirto hadaan madaxtinimadu doonayo wax kale aanan dan kala ahayn xamar baan iska fadhiyay la hadda dadaab maan tageen qaylada maan soo dhageysteen dadka halka ku baabaayay ku goodamay marka aniga waxa ay eriyay oo iga soo eriyay Soomaali weyn iyo Muqdisho ma aha kursi kala doono waxa ay soo eriyay dadkii Soomaaliyeed ee aan doonayay intii taagtayda inaan ku biiriyo meel aan u soo maro ayaan Muqdisho waay kolka waa dadkii aan ka imid anigu ee 20 sanadood ku lahaa Georgia naga jooga waxba ha gooynin ee oo gooni ha bixin jooga danay ayaan ku soo noqday waxaan ugu soo noqday de iyagu waxay qabaan iyo qadiyadooda cid aan xitaa ka dhaadhiciyaan xamar waayo oo dhageysanaysa waaway in kulli madaxweynaha maanta waddanka Soomaali koonfurka ee ka taliya Xasan Sheekh wax ka dhageysanaya ayaan ka waay aan Muqdisho aad iyo aad u aadays musuqmaasuq iyo qabyaalad hargeysa ma ka fuyowdahay warata intaas meel ay Soomaali joogto oon musuqmaasuq iyo qabyaaladi aanay ku jirin anu garan maayo haddaan dee ilaahu meel sida ka nadiifa waxaa jirtana waxaan u malaynayaa inaanan taasi taageeri karin aanan keeni karin dee calaamadaha heeganka Soomaali qabiil iyo musuqmaasuq aad bay meelba ugu jirtaa qabiilka waxaa keenaya dawaa badownimo iyo dad aan weli garan citizenship waxa la yiraahdaa muwaadinimada muwaadinimada aan garan exactly